saxmulla calaykum subax wanaagsan daawad yaal meel kasta joogtaan halkani waa telefishin qaranka soomaaliyeed aniguna waxaan ahay cali abdiraxmaan aadan kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee telefishin qaranka soomaaliyeed qodobada subaxnimadan ugu waaweyna waxaa ka mid a magaalada jowhar ee xarunta hirshabeelle waxaa ka socota qabanqaabadii u dambeysay ee doorashada madaxweynaha ku-xigeenka maamulkaasi hirshabeelle oo maanta lagu wado inay halkaasi ka dhacdo ammaanka magaalada jowhar ayaa si weyn loo adkeeyey waxaana ku sugan dad kala duwan gaar ahaan siyaasiyiin odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale xilka madaxweynaha waxaa u tartamay ilaa laba murashax oo kale ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee hirshabeelle cali guudlaawe xuseen iyo murashaxa cabdiraxmaan jimcaale cusmaan iyadoo madaxweyne ku-xigeenkana ay u tartamayaan murashaxa yuusuf axmed xagar dabageed iyo maxamed maxamuud cabdulle maxamed dheere saacadahaas oo aadan ayaan la filaya inay bilaabato codeynta oo ka dhacaysa hoolka golaha wakiilada ee maamulkaasi hirshabeelle maamulka gobolka banaadirna waxay sheegeen inaysan awood u lahayn ama u haynin ay kaga hortagaan saameynta roobabka caasimadda ka da-aya oo dhibaato ku keenay shacabka ku dhaqan caasimadda afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax cumar saalax dheere oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose aysan awood u lahayn inay wax ka qabato dhibaatada ka dhalatay roobabka isdaba jooga ee ka da-ay caasimada muqadisho waxaana shacabka soomaaliyeed dowladda dhexe beesha caalamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii wax loo qaban lahaa xaaladahan soo kordhay saalax cumar afhayeenka dowladda hoose waxa uu sheegay in bangiga adduunka ee dowladda hoose u ballanqaaday 37 milyan oo dollarka ameerikaanka ee dib loogu dhisay kaabayaasha iyo goobaha marinada biyaha si loo furo goobaha si xirmay waxaana dowladda hoose uu sheegay in ay awooddeeda intii ay tahay ay qaban doonto wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa qaabilay agaasimaha hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan barnaamijka horumarinta cuntada ee w f b wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ee xukuumadda soomaaliya mudane duraan axmed faarax ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha barnaamijka cunnada adduunka ee w f b ninkaasi oo lagu magacaabo cesar orio kulanka oo ahaa kii ugu horeeyey oo wasiirka uu ku qaabilo madaxa hay-adda w f b ayaa hay-adda iskaashi ballaaran la leh wasaaradda iyadoona diiradda lagu saaray xoojinta wadashaqeynta waxaana islamarkaana lagu dardargelinayaa shaqooyinka hay-adda ay ka wado dalka agaasimaha hay-adda w f b ee soomaaliya cesar orio waxa uu bogaadiyey shaqooyinka wasaaradda ee xiriirka wadashaqeynta kala dhexeeya waxaana uu ka warbixiyey ama warbixin ka siiyey wasiirka dadaalada lagu dhimayo faqriga iyo kobaca nololeed ee muwaadiniinta soomaaliyeed taasi oo hay-adda ay ka shaqeyso wasiir duraan waxa uu sheegay in dadaalada lagu dhiirigelinayo islamarkaana lagu dardargelinayo howlaha muhiimka ah ee bulshada ay u hayso wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada waxa uu caddeeyey inay diiradda saarayso sidii loo kor loo qaadi lahaa nolosha dadka nugul ee soomaaliyeed ee qorshayaasha qarankana ay ku jirto ay loo samayn doono shaqo abuur xirfado iyo badqabka goobaha ay ka shaqeeyaan shaqaalaha dowladda iyo dadka soomaaliyeed guud ahaanba ugu dambeyntiina madaxweynaha la doortay ee maraykanka jo biden waxa uu sheegay in aysan jirin cid ka hortaagan inuu xilka la wareego marka la gaaro 20-ka Janaayo ee sanadka soo socda hadalka biden ayaa imaanaya xilli madaxweyne trump uu weli ku adkeysanayo inuu doorashada uu isaga ku guuleystay islamarkaana natiijada marka ay soo gabagabado dhammaan tirinta codadka ay guusha isaga raaci doonto trump oo qoraal twitterkiis soo dhigay ayaana hadalkaasi sheegay biden waxa uu tilmaamay in diidmada madaxweyne trump ee ah inuu aqbalo natiijada in lagaga adkaaday ay tahay arrin ceeb ku ah taariikhdiisa waxaana uu intaasi ku daray in arrinkaasi uu yahay mid aan loo baahnayn hogaamiyeyaasha labada aqal ee xisbiga jamhuuriga aqalka senatka ninka haya hogaamiyaha aqlabiyadda mitch mcconnell iyo hogaamiyaha baarlamaanka ama golaha laga tira badan yahay ee golaha wakiilada ee kongareska ayaa labaduba sheegay in madaxweyne trump uu ku saxan yahay inuu diido inuu natiijada aqbalo ilaa gabagabada ama ugu dambeyn lasoo saaro natiijada doorashada waxaana weli socota tirinta codadka
la dhiibtay ayadoo ergooyinka gaarka ah ee loogu talagalay Electoral College-ka lagu tilmaamana 14 December la soo gabagabeyn doono, markaasina natiijada ay tahay mid si rasmi ah lagu dhawaaqi doono. Madaxweynaha la doortay ee Biden waxa uu la xiriiray hogaamiyeyaasha caalamka oo uu ku wargeliyey in siyaasadda Ameerikaanka isbedeshay, isla markaana ay tahay in waji cusub la furo. Dadka oo telefoonka kula xiriiray waxaa ka mid ah Boris Johnsonka Ingiriiska, Angela Merkelka Germany, iyo sidoo kale Francois Anidahde madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Intaas ayaan ku keenayaa warkii koobnaa ee 8 subaxnimo telefishin qaranka Soomaaliya daawadayaal.